dowladda turkigu waxay si rasmi ah u ogolaatay xubinnimada fiinland ee gaashaanbuurta milateri ee nato taasoo waddada u xaadhaysa in dalkaasi uu kamid noqdo xulafada difaaca reer galbeedka xilli uu dagaal ka socdo iminka gudaha waddanka ukrain dagaalkaasoo dabada ka riixayay xubinnimada fiinland ee gaashaanbuurta nato baarlamaanka turkiga ayaa noqday kii ugu dambeeyey ee soddonka dal ee isbahaysiga ah ee ansixiyey xubinnimada fiinland kadib markii baarlamanka hungari uu isna ansixiyey hindisa sharciyeed kan la mid a horraantii toddobaadkan madaxweyne rajab dayib erdogan ayaa horraanta bisha maaraj waxa uu sheegay in fiinlan ay ku guulaysatay oo golaanshaha turkiga kadib markii ay qaadday tallaabooyin wax ku ool ah oo ay ku xaqiijinayso shuruudaha uu ka rabay turkigu shuruudahaas waxaa ka mid ahaa inaanay fiinland taageerin kooxaha uu turkigu argagixisada u arko iyo in turkiga ay ogolaatay dhoofinta saanadda difaaca ee military finlan iyo sweden ayaa sanadkii hore codsaday inay ku biiraan nato si ay uga jawaabaan duulaanka ruushka ee ukrain laakiin hirgelinta qorshahan waxaa hor istaagay turkiga iyo hungari xilli dhammaan baarlamaanada xubnaha nato ay iyaguo ansixiyeen turkiga ayaa weli haysta ansixinta dalabka xubinnimada sweden taasoo aan kale ay sheegtay inaynan weli wax la taaban karo ka qabanin shuruudaha ay rabtay kuna aadan kooxaha argagixisada iswedhen kuma biiri karto nato ilaa inta uu ka ansixinayo turkigu waxaanay ku khasban tahay inay fuliso dalabyada uga imanaya dhanka turkiga si ay uga mid noqoto gaashaanbuurta military ee nato khatar heybasaab t v